السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامتي ولالهنا كحران كانالك ديري قلية تنوى حبنتيني تلوذاك النوحان هياسر مختار هذا بكسو دوادا وحايا هاد وقت كوها بون وحين اهيد حلي انكوها ولنا ديارنت برنامج كتلوذاك وحايا لسو حريرت القبر كونو الودماد غربها سلام كدب وحايا قشاك يسيني مروقا إلانو شاهي وحانا هيقفها بيني مالين بإلين معين بذا وحانا هاي قف كقوص نولشا هدانا نهان لهاين قف مسلمة نفتا يانس دافين لها وحين ايشاك تقني مروغادا كهيسة تدنك فاميلي جيدة اينا تلاقي قربتو كدبنا وحي كرانك يقاها او الله سبحانه وتعالى ووافجي ايان قوانيي الحمد لله وينا كوغان على السيدة ان مركاسي دريميي مركاسي كدب وحان سويديي محاين قدرينا مرارك غار مروغو محاي دادك غار نولشا وقوصان فرحاد دينا ما وحا اينا سين كرا دادك نغمغان فرحاد ما وحا نغي غادي كرا دادك او اينا سين كرا حلقي اي دونان سببتو او دادك غار مركا اينا حميان وينو مرغونا او وينو والبهارنا سيدي ان ليري وحاد كود عدين امتحان كي اغرو سبحان الله فرحاد دينا ما وحي كوحران تهي ميلان تقنو يعني اينا كتقنا هلك ان كنو لنهي او ان اتهري من ودمكالي حقيسة فرحاد لغهيلا ما وحا فرحاد لغهيلا اينا تقنا ودمدش شيء misa farxadeena dadka ayaan ka sugeyna oo hadii ayna sharfaan waa inaynu faraxsanaana hadii ayna yasaana waa inaynu murugoona misa farxada dhabta ah waxay ku jirtaa inaan qaadano amarka Alla subhanahu wa ta'ala walaal hadii qof qoys iyo qalqiga intaba ay ku wada kulmaan inay farxad ku galiyaan macquul ma noqon karto kumana siin karaan farxad muhiimadu waa inaynu qalbiyadeena ku xirnaa qaliqa qaniga qaliqa quritaanka badan qaboojiyaha qalbiyada murugaysan kaafiyaha kurbada fayda ugu walaal waxaa jira qof aan tii lagu maneystay haddana aanan haysan farxad qof waxaa jira waalid iyo walaal ay hareeriisa taagan yihiin kana helaya hiil iyo hoo haddana aanan haysan farxad qof waxaa jira aqoonyahan ah oo laga yaabo inuu heysto darajaad u sareysa kana gaaro guulo la taaban karo balse wax farxad aanan ku haysan waxaa kale oo yana meesha ka marnayn inuu yahay qof ku nool qasri aad u qurux badan oo ku yaala qaarad ka mid ah qaaradaha dunida kuwooda lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu horumarsan isla markaasna dadka ay ku tiriyaan ama ay ugu yeeraan waxa loo yaqaan dunida koobaad iyo dunida labaad dhalanteedka iyo dhaldhalaalka dunida ma ahan farxad lacagtu ma ahan farxad farxaduna ma ahan lacag ugu walaal farxadda meel kale ka raadin farxadda hareerahaaga ayay taalaa farxaduna ma ahan midaa safar dheer u galayso farxaddu ma ahan mid aad malaayiin doolar ku kharash gareynayso farxaddu ma ahan mid kaaga lumaysa boqolaal sano raadinteeda farxaddu uma baahna inaad tagto dhakhtar kadibna bac buuxdo oo kaniinayaal farxad siyaadiyeyaal ah uu kugu soo amro waqti hebel inaad cunto haddaba walaal sirta farxaddu waa akhrinta qur-aanka kariimka meel kale ka raadin kitaabka waa kaabaha nolosha waayo waa kaamil oo ma lahan wax nusqaan ah waa kurba fayde oo wuxuu biyaa kurbada walaal waxaad uga maarmaysaa aadanaha waxaadna ku helaysaa xasilooni waxaadna gaaraysaa guul wax ku ool ah sirta farxaddu waa akhrinta qur-aanka kariimka kuma oranaya kitaabka hal maalin wada akhri gebi ahaantii balse waxaad u baahan tahay maalin kasta inaad akhrisi xisib oo ka kooban 10 bej ama jus oo ka kooban 20 bej intaasi waxaa dheer inaysan kugu qaadanaynin wakhti badan aad ku bixiso keliya waxa uu u baahan yahay wax ka yar hal saac ugu yaraan 15 daqiiqo ama 30 daqiiqo oo keliya haddaba walaal ha ka raadin farxadda meel aysan jirin farxaddu waa agtaada ha ku marmarsoonin kitaab ma qaadi karo ama iima yaalo taasi waxaa beeninaya moobeelkaaga oo dunidu waxay hadda maraysaa tiknoolojiyad casri ah ha noqon doqon waayo doqonku waxuu wax ka raadiyaa meel aysan wax ka jirin isaga oo og xaqiiqda hel farxaddaada oo ku hel wax ka yar hal saac ama nus saac intaasi waxaan ku raacinayaa saddexdan qodob iyaguna muhiimka ah kow salaada salaadu waa shay qaali ah waxaana caddaynaya inay qaali tahay waxaa laga soo waajibiyey 7 samaawood korkooda ahmiyadda iyo wanaagga ay leedahay ma ahan mid aan koobi karno salaadu waa mid ka dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa farxad ka weyn miyaa jirta waayo salaada dembiga ayaa lagu dhaafaa farxad ka weyn miyaa jirta waayo salaadu waxay ku diidaa xumaanta waxayna ku fartaa wax walbo wanaagsan salaadu waana waajib waxayna waajib ku tahay qof walbo muslim ah oo qaangaar ah caqlina leh salaada in farxad laga helayo waxaa caddayn u ah salafu saalix mid ka mid ah salafu saalix ayaa yidhi aniga dusheeda waxaa ah inaan caabudo yacni aan u tukado siduu i faray dushiisana waxaa ah inuu yarsuqo siduu igu yaboohay meeshan waxaan ka fahmaynaa walaalayaal qofka salaada daa'imaya ee wakhtiyadeeda ku tukanaya in allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda u barakaynayo salaada waa sheega ugu horreeya ee maalinta aqhar lagu weydiin doono hadday wanaagsanaata camaladaadoo dhan way wanaagsanaan doonaan salaada hadday xumaatana camaladaada kale oo idil way xumaanayaan
صلاة إن فرحت لجهله وحاعدين وه نبيجنا محمد صلى الله عليه وسلم أصحاب تيسا هير وحي قارن حتى هدي أباهدان عزبو أما الشيء لم يده مركوه رسالة بيك بلا بجرين والله بركة عي تكون جرين وحين ليه جرين الله يا وحاسي وحاسي أنا ضنك وقباهنا هاي أديجنا سيي أديجنا إيجا سهل كرا يا إلهي ويجا سهل وحاكلون فرحاد لقاهلا مؤدين كمركو صلاة دين ووية ريو وحوال بوكود واغي إنان أناغنا كدب دهانو محايا لوحو إنا ليهي مركو ليهي الله أكبر الله أكبر وحونا حسوسنا يا إلهي كليجي سئين ووين يهي غير كيسنا ويريهي مركو ليهي مؤدين كأشهدوا أن لا إله إلا الله وحونا حسوسنا يا الله ما هاني إلهك لو حقل وعبدين وسنجرين مؤدين كمركو ليهي أشهدوا أن محمد رسول الله وحين حسوسنا يا نبي جينا صوبنا محمد صلى الله عليه وسلم مؤدن كمركو ليهي حي على الصلاة وحين حسوسنا يا صلاة دين واجبك مؤدن كمركو ليهي حي على الفلاح وحين ليهي أكالي لبانت الدنيا لبانت آخره مؤدن كمركو ليهي الله أكبر الله أكبر مرلبا ديوين حسوسنا يا إن الله وين يهي خير كيسنا ويريهي مؤدن كمركو ليهي لا إله إلا الله وحين حسوسنا يا كلمة توحيدك ولا ليال وحد وقاتنا أذانك إنو يهي دعوة ميسرا وحاننا لقربا ولا ليال مؤدن كاسان هذا صوت المان وإنو وعي ليبانتين الدنيا مدين آخره وإنو وعي وناقين يفرحدين إنا نجيبنو ولا لكيك مسلم كأها وحد وقاتا عمل والباد غبت وحا وغير كبدا وصلاة سيد النبي جينا محمد صلى الله عليه وسلم ويري قفكي صلاة كتاقنا هلي ما يفرحد ولي جيسا انت ونولي هاي فرحدنا ما هان قصلك اواتن قلبك الهي هانا قدق كوة صلاة حفظه وكود دالة لابو دعادة دعادة وحالقه لا فرحد سيد ونوشيق النبي جينا محمد صلى الله عليه وسلم اساقنا وسمين جري محايا للنبي جينا محمد صلى الله عليه وسلم وحواقرين جري مروا البقو دري من مرقها بيراتي الدعو وحانا كمدها الدعو ينكو كود عيسين جري كوان اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن عمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله الله ربي لا أشرك به شيئا قفكي أغري دعوين كاسي وحو هلي يا فرحاد وليب قلبك هذا بولا ليال أينو أغرسان الدعوين كاسي هدينو دونينا فرحاد وارتا سدح قنع سنانتا قنع سنانتا وشي الله سبحانه وتعالى وبحيو أدو مدي سعدي ودونا يونسي قنع سنانتا وانا تكوغن عدو وحيو والله سبحانه وتعالى وكسيي هيا رادينا مهبدنا ديني
haddaba waxaad ogaatiin qanacsanaantu inaysan ahayn mid dheeldheel lagu helo ama la iska dhigdhiga qof qanacsan ee waa wax allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo haddaynu doonayna inaan qanacsanaanno waa inaynu allah subxaanahu wa tacaala uga mahdinaa in badan wixii uu ina siiyey qanacsanaanta fureedana waa inaad in badan ku mahdisa allah subxaanahu wa tacaala waadna heli doontaa inshaa allah waxaan idinla wadaagayaa qiso caddaynaysa in qanacsanaanta laga helo farxad oo haddii aad ku qanacsan tahay waxa aad haysata aad tahay qof faraxsan qisadani waxaan la kulmay maalin aan u socday jaamacadda bal haddaba ila eeg qisadan cajiibka ah waa maalin khamiis ah abaar 8-deedii subaxnimo aniga waxaan u socdaa jaamacadda waddada tagta jaamacadda ayaan hadda marayaa bal joog wax cajiib ah ayay hadda indhahaygu arkayaan waa ciyaal haa waa ciyaal weliba aad ayay u qaylinayaan waddada dhexdeeda ayayna ku ciyaarayaan kubad weliba iyadoo ay waddada tahay mid aad u ciriiri ah gawaari fara badanna ay marayaan taas waxaaba u dheer inay wataan dhar aad u wasaqaysan kuwo qaarna wasaqda waxaa u dheer arad oo maryahoodu way jeexjeexan yihiin waxaasoo idil ka soo gudub intan oo xaaladaha aniga imay cajabin balse arrinka aadka ii cajabiyey wuxuu ahaa sida ay u faraxsan yihiin iyo qaabka cajiibka ah ee ay wejiyadooda uga muuqatay farxad iyaga oo kolba dhan u weriyanaya kubad waan istaagay waxaana bilaabay inaan isweydiiyo sababta ay carruurtan yar sidaasoo dhan ay ugu faraxsan yihiin kubaddayna ku faraxsan yihiin haa kubaddayna ku faraxsan yihiin weliba ay ku ciyaarayeen meel aanan munaasib ku ahayn way faraxsan yihiin iyagoo wata dhar wasaqaysan way faraxsan yihiin iyagoo laga yaabay inay haysato duruufo u gaara sidaasi oo ay tahay haddana way faraxsan yihiin bal aan ku su'aalay maxaa dadka qaar u diiday farxadda iyagoo taajiriin ah haddiiba lacagta ay keenta farxad maxay tahay sababta ay dadka qaar u farxi la'yihiin iyagoo jooga kuna nool waddamo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu horumarsan adduunyada oo ay dhinac welibana ka horumareen haddiiba farxadda laga helo waddamadaas maya hadda kadib looma baahna inaynu sidaas u fikirno waddo qaldan ayaynu ka raadinaa farxadda waddo qaldan ayaynu ka eegnaa nolosha iyo mustaqbalka balse taa beddelkeeda waxaynu ka helnaa khasaare iyo geeri haa geeri ayaynu ka helnaa oo sannad weliba boqolaal dhallinyarteenaha ayaa ku dhimata waddadaas qaldan haddaba farxaddeenna annagaa samaysan karnaa ee aynu u dagaalanna farxaddeenna waxaa laga yaabaa inaanan ahayn hantiilayaal waxaa laga yaabaa inaanan ahayn heliyaya caanka ah gobollada iyo magaalooyinka ay ku nool yihiin waxaa laga yaabaa inaanan lahayn sara dhaadheer waxaa laga yaabaa inaanan ahayn ganacsadayaal waaweyn cayaaryahana caga fudud iyo siyaasiyiin saamayn badan waxaa laga yaabaa inaanan qurxoonayn waxaa kaloo laga yaabaa inayna haysaan dhibaatooyin badan waxaa hubaala inaan faraxsanaan karna anagoonan intaaba ahayn ama aanan haysan waxaan heli karnaa degganaan maskaxeed iyo qanacsanaan nolosheenna waxaan ka dhigi karnaa mid aad u qurxoon sababtoo ah farxadda degganaanta maskaxeed iyo qanacsanaanta kuma xirna waxa aan haysannay iyo meesha aan joogno iyo ciddaan nahayba ee waxay ku xiran tahay sidaan u fikirno haddaba aynu u dagaalanna farxaddeenna annagoo raacayna qorshe maalmeedkan ku saabsan farxad iyo fikrado wax dhisa aniga iyo adiga haddaan raacno qodobadan waxaan iska saari doonnaa inta badan murugada waxaana kordhisan doonnaa farxadda nolosheenna ah aan akhrinna qorshe maalmeedkan aanna ku dhaqanno waa qodobo muhiim ah oona loo baahan yahay inaad naftaada u sheegto subax walba waxaana ku siinayaa hub aanan lagugu qabsanaynin hub aanan kaaga baahnayn inaad xambaarto oo aad ku gaari karta himiladaada ugana hortegi karta wax kastoo hididiiladaada hoos u dhigaya wax kastoo horumarkaaga hakinaya waa kuwan ay horay u sii qaado naftaada ku dheh oo u sheeg kelmadahan soo socda maanta waan faraxsanaan doonaa sababtoo ah farxadda waxay ka imaataa gudaha ee mahan wax ka yimaada dibadda maanta waxaan isku dayi doonaa inaan nafteeda ku xakameeyo sida ay tahay iskuma dayi doona inaan xakameeyo wax weliba si aan u helo waxa aan doonayo waxaan ku raalli ahaanayaa qoyskayga iyo ganacsigayga oo ku qanacsanaanayaa sida ay yihiin maanta waxaan ilaalin doonaa jirkayga oo waxaan siin doonaa jimicsi waana ka taxadari doonaa waana nafaqayn doonaa oo kuma tacadin doono mana dayici doono waxayna middaasi ii noqon doontaa mid horumaraysa noloshayda maanta waxaan ku dadaalayaa inaan adkeeyo maskaxdayda waxaan baran doonaa waxyaabo cusub oo yaanfaca waxaan akhrin doonaa waxyaabo u baahan dadaal dheeri ah fikradii isku tacallujin badan maanta waxaan ahaan doonaa qof ay isfahmaan bulshada ku xeeran waxaan u arkaan doonaa sida ugu fiican ayaan awoodo
ونلبسن دونا سي قروح بدن ونهدل دونا سي ترتيبا ونرغمي دونا سي كودة هانتهي قناعو آنا ندلعين دون العدنة مرادين دونا ومبربار دونا عيبها دادك كالي ما انت وحان اسكو دي دونا انا المالين تي دوغون ولا دا سي دوغو قروح دا بدن اني قوانا نحسوسن دون المالمهي غوري مرقدة لها ما انت وحان يلان دونا قرش وحان قوري دونا وحان رب انا نقبت ساعة ديبا وحان لغي يابا انا نقرع عن سيدان وغتل قلي لكن وان سمين دونا مداسي وحيقة ساري دون طالبا ديبا توكلا ديق ديق اي قوان لانتا ما انت وحان نفتي دا سينا يا وقت اي كوتك تميل جوي ديقان سي اي وغا فكر تأود الله سبحانه وتعالى وايا تاسي نفتي دا وحيقو ابوريسا ديقانان ما انت وحان اهان دونا مدان عبسان قاسهان مكا عبسان دونا فرحدي دي وحو البوئيه رسيدي فرحدي دا سيان وقرا حسا وحو قرحون جعلادان اونا امن انكو ان جعلها يغنى يجعليهين انتاسي مركز ده در راعسي كلمة مهيم كا او اه ان شاء الله سمينا او كدبي انتاس كذب قلبك كوهي او حسوسنو انا تاهي ادون او والله سبحانه وتعالى كو ابو رئينات عابدين نفس هذا نسيقا ساوده وحا تاهي ادون وانت فلسا بغل كيبا بغل امر كا الله وحي اوكاري بين سدن ادوغتك تا قد بدا سواك ولقات دون انت نفس هذا كدا دعسو ادبرتو ugu dambayn walaalka hanka sarallahu u heeli naftaada u hulgal hankaaga gara adoonnimadaada una sheeg naftaada inaa tahay adoon rabbi ee aadan ahayn mid aadanay ku bogaada naftaada inaa tahay mid ku xaq leh inay noqoto mid sharfan mid ay u hagaagtan maanta iyo tanbari yaani aduun iyo aqro mar walbana filim la wanaagsan waay adoonku wuxuu rabbigiisa ka maleeyay ayuu ahaan أهو ملافعنا ونا أهو ربي قاقة وحنكور الجينة يا هرمري فرحت وبالله توفيق.